madaxweynaha Soomaaliland Muuse Bihi Cabdi iyo madaxweynaha dalkaasi Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele ayaa kulan wada yeeshay. Kulankani oo goobjoog ku ahaayeen mas-uuliyiin kala duwan oo ka socday labada dowladood, kulankani waxaa lagaga wada hadlay xiriirka Soomaaliland iyo Jamhuuriyadda Jabuuti, ganacsiga, iyo sidii loo sii xoojin lahaa xasiloonida guud ee geygani. Markii kulankani soo dhammaaday, waxaa ugu warbixiyey wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliland Dr. Sacad Cali Shire, isagoo ka warramayna wuxuu yidhi: maantan halka waxaan isugu nimay shir baan isugu nimay labada madaxweyne ay ku kulmeen iyo wufuudii la socotay labadooba. Waxyaabo fara badan baa laga hadlay oo la xidhiidha danaha labada dal, sidii laisaga kaashan lahaa dhinac walbaba, dhinaca bulshada, dhinaca dhaqaalaha, dhinaca maxay dhahday xagga nabadgelyada laftigeeda. Waxaa kaloo ka wada hadalay arrimo la xidhiidha guud ahaanbaba gobolka nabadiisa iyo mataqaanaa nabadiisa soo dhaweyntiisa. Si wanaagsan bay noogu dhacday shirkaas, noogu dhacay jawi wanaagsan uu ku dhacay. Caadadu waxay ahayd in madaxweynaha Soomaaliland halkan ay noqoto waddanka ugu horeeya uu yimaado, isagoo ku yimi martiqaad uu fidiyey madaxweynaha jamhuuriyadda Jabuuti. Si wanaagsan ayaa nala soo dhaweeyey, aad iyo aad u qiimo badan. Aadna waan uga mahad celinaynaa madaxweynaha iyo wasiiradiisa, wasiirka arrimaha dibadda iyo shicibkaba, sidii wanaagsan ee milgada lahayd ee naloo qaabilay. Waxaan rajaynaynaa inuu noqdo bilow maxay dhahday cilaaqaad kasii xoogsama amba kasii adkaada kii horeynu lahayn, insha Allah. Dhankiisa wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda waddankaasi Jabuuti, Maxamed Cali Yuusuf, ayaa isna kulankaasi ka hadlay. Mudane madaxweyne Muuse Bihi, madaxweynaha Soomaaliland booqashada uu ku yimid ee Jabuuti waxay tilmaam iyo tusaale u tahay horta qadirinta labada dal iyo labada shacab ay isku qabaan, iyo kolkii la doortay kadib booqashada ugu horeysa ee dibadda ugu baxay oo Jabuuti uu ku booqday. Waxayna tusaysaa inay maaragtay xiriirka labada dal uu yahay xiriir aad u fiican. Labada dal waxay iskaashi ay badan ayay doonayaan inay maaragtay ay hirgeliyaan. Iskaashigaasina kii adeeg bulsho maahine ku dhaqaalo oo fiican ayaa maanta noo muuqda. Kolka waxyaalo badan baa wadaagnaa, baddaan wadaagnaa, iyo dhulkaba dee ganacsiga haddii laga hadlo xuduuddan sidii maaragtay si fiican laysugu fuuli lahaa, iyo dee dadweynaha labada dal dadweynihiisii sidii dee maaragtay uga tallaabi lahaa xuduuddana waa laga wada xaajooday. Iskaashiga nabadda iyo nabadsugintina labada dal waa iskaashi loo baahan yahay. La dagaalanka burcadbadeedka iyo argagixisaduba taasina horumarka labada dal ayay maaragtay ayay qiriqiir ay geliyaan. Mowduucyaal kaloo ama arrimo kaloo fara badan ayaan iminka guddiyaashii loo soo saaray ayaa wada fadhiisan doona. Guddiyaashaasina inbaa sii jirayay, kuwa jadiidana waa la asaasay, waa la abuuray. Guddiyaashaasina iminkay maaragtay fadhiyaashoodii qabsan doonaan. Sidaan u arkayo mustaqbalka maaragtay iskaashiga iyo xiriirka labada dal aad buu fiican yahay. Mar labaad waxaan leenahay horta hambalyo aan leenahay dadweynaha Soomaaliland doorashadan adag si fiican, si dimuqraatiyad leh oo qurux badan oo quruxsan uga soo baxay. Hambalyo kalena waxaan u jeedinaynaa dadweynaha mar labaad si nabadda dalka ay u hayaan. Nabaddaasina aad bay qaali u noqotay gobolkeeni, saad u ogtihiin. Ismaan Axmed Ismaan, Star TV, Hargeysa.